kumanaan isugu jira waayeel dhalinyaro iyo caruur ka kooban rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay masjidka weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si ay u ogaan salaadda Ciidul Fidriga. Beerta loo dalxiistago ee Daarusalaam ayaa sidoo kale waxa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan kuwaas oo raxanraxan u socda haba ugu badnaadaane caruur waalidiintoodu ay la socdaan oo ku dalxiisaya qaybaha ay ka kooban tahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay farxadda munaasabadda Ciidul Fidriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay uga qayb qaadanayaan ciidda iyagoo sheegay in ay meelo fogfog ay uga yimaadeen, qaarna ay deegaanka degan yihiin xaafadda Daarusalaam gaar ahaan beerta loo dalxiistago maadaama ay tahay meel ku wacan dalxiiska iyo in lagu maamuso munaasabadaha. Ummaddan waxaa kula qaadanaynaa Soomaaliya meesha adduunka iska joogaan, waan salaamayaa. Maraxiin magacii waa Ismaaciil Jino Xayle. Waxaan kasoo wideystay tuulada Gumarow ee degmada Warshee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib markii xalay abaar 4 saac maqlay inay tahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, hadda waxaan ku wideyaa xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaqshid. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciidul mubaarak. Waxaan ku wideynaa farxad iyo reereen iyo hawo carafteed udgoon. Waa ogtiin xaafadda Daarusalaam inay tahay dhul bannaan oo hawo macaan leh. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midda labaad waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga meel gooni kama aana soo ciideysanin, isla Daarusalaam aan deganahay, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah si ballaarana looga ciiday salaadda jamaacada oo ciidana si wanaagsana looga tukaday Daarusalaam. Waaxda caafimaadka ee beerta loo dalxiistago ee Daarusalaam ayaa mid mid u hubinayay fayaqabka dadka soo galaya goobta maadaama taxadar badan laga muujinayo faafidda cudurka COVID-19 iyadoo ay heegan buuxa ay ugu jiraan shaqaalaha caafimaadku oo adeegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta. Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam Cabdinuur Maxamed Kadiye ayaa ka warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobeen qaabilaadda dadka u soo dalxiistagaya halkaasi, isagoo tilmaamay inay u diyaariyeen adeegyo dheeraad ah iyo goobo aad muhiim ugu ah dalxiiska, gaar ahaan goobo lagu hayo xayawaanaadka iyo meelo kale oo ay caruurtu ka heli karaan adeegyo aad u farxad gelinaya sida meelo lagu ciyaaro iyo qalab casriya. Beerta Daarusalaam sanadkan waxaad ku arki kartaan ama aad ka daawan kartaan xayawaano kala duwan oo horay aadan halkan ugu arkinina, sida daanyarada iyo xayawaanada kale oo ay ka mid yihiin durwaaga iyo weliba shimbiraha kala duwan sida gorgorka, galeyrka, gorayada iyo yaxaas iyo weliba kashiito. Noocyo kala duwan ayaad ku arki doontaa insha allah. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, waxaana maanta koowaad inoo ah Ciidul Fidriga, maalintii ugu horreysay oo aynu ku ciideyno beerta Daarusalaam. Waxaanu leenahay taqabbal allahu minna wa minkum saalix alcamaal. Xaafadda Daarusalaam oo ah deegaan horumar badan uu ka jiro ayaa waxaa maalgeliyey Islaam Somali Bank, waxaana dhismaha deegaanka Daarusalaam City fuliyey oo dhisay shirkadda dhismaha ee Bruja. Maxamed Idle Raadiyo, telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.